boqol konton iyo lix libaan ayuu ku furmay shirka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shir guddoominaya kulanka baarlamaanka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa aqrinta koowaad ee mashruuca sharciga ku saabsan xuquuqda leedirka siyaasiyiinta dowladda iyo sii wadista iyo ansixinta xerosaadka golaha shacabka. Libaanada baarlamaanka ayaa soo jeediyay aragtiyo ku aadan wax ka beddelka xerosaadka iyo qaabka loo wajahayo. Wuxuu u qoraa markii hore golaha wuxuu u yeeri karaa ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Golaha shacabka federaalka wuxuu awood u leeyahay inuu dib u eegid ku sameeyo dadka mas-uul kasta oo aqbali waaya u yeerida golaha shacabka. Anaga waxaanu xigashaan kusoo darnay laba boqoraan oo aan ka dhignay waqti ammaan la sameyn sida ku cad goobta la xiray sagaalaad fakrada labaad xaalka cad golaha wuxuu u yeeri karaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Nuhurka muxuu ahaa fakrada labaad waxaan ka dhignay golaha shacabku wuxuu awood u leeyahay inuu dib u eegid ku sameeyo xilka mas-uul kasta oo aqbali waaya u yeerida golaha shacabka. Waxaa kumaan la sameyn xigasho dastuuri oo kaasoo dhacay. Waxaan ka doodaynay maalmihii la soo dhaafay waxaan u maleynay inay ahaayeen wax ka beddelkii xerosaadkii kusoo sameeyeen guddiga xerosaadka. Qodobka hadda laga hadlayana waa qodob aan ku jirin qodobadii guddiga uu soo jeedin. Waxaan qabaa magaca libaanadu haddii ay qabaan qodobada guddigu ay soo jeediyeen qodob aan ahayn in wax laga bedelo sida xerosaadku qabo mudan guddoomiyi loo ugaasamo qodobka 84aad faqradiisa labaad ayaa ka hadlaysa 10 xildhibaan ay kusoo jeedin karaa. Qodobo kale anaga waxanaga wax ka qabnay ayaa jiro saasoo kale aan ku soo dhaafnay. Marka waxaan qabaa doodu sida ee procedureki lagu soo celiyo xerosaadka soo qabmudan guddoomiye fursad la siiyo ra-iisul wasaaruhu inuu isdifaaco marka xukuumaddiisa wax laga soo sheego amaba iyada loo qabsado. Waayidayaa waxaan ku ayidayaa barnaamijka xildhibaanka iga horreeyay uu sheegay oo ahaa walaha wasiirada kalsoonida la siiyo haddii wax iska bedelaan waxaa cusub oo yimaada in iyagana kalsooni cusub loo soo raadiyo. Waxaan ku darayaa oo kale oo la mida kaas oo midkaas usoo istaagaya barnaamijkii xukuumadda sanadkii hore si degdeg ah ayaa lagu keenay warqado runtii dhuxurkooda aada u leeyah aada u yarya oo aan ka turjumay jaranajiska iyo shaqooyinka laga rabo xukuumad soomaaliyeed. Marka waxaan ku dari lahaa in sanad walba qorshaha cusub ee xukuumadda guddoomiyuhu ay ka sii jeeda mudane guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalla Cawad ayaa ku dhiirigeliyay xildhibaanada in ay ka fiirsadaan heerka xuquuqda dheelitirka siyaasiyiinta oo loo baahan yahay in ay si wanaagsan uga fikiraan. Waxaan ku sheegnay oo aan ka codsannay in baarlamaankii sideedaad xildhibaanadii ka tirsanaa xaaladda aadka u xun ee ay ku sugnaayeen ee amni darro ee dhaqaale darro ay ku sugnaayeen ayaa u tilmaamay. Waxaan u sheegnay inay xaaladan oo kale qabsan doonto xildhibaanada markaas meesha fadhiyay qaarkood intii soo noqota ee siyaasadda kusii jirta ma ogiya intii lasoo dooran waayo. Xildhibaanadii waagaa joogay ayaga oo eegaya waxa weeye maxaa madaxweynaha xuquuqdiisa intaa looga dhigay, maxaa ra-iisul wasaaraha intaa looga dhigay, maxaa guddoomiyuhu uu intaas loogu qoray iyo gaadiid iyo intaasoo security ah iyagoo eegaya waxaas ayaa waxaa dhacday in sharcigiiba uu meel gaari waayo. Boqol iyo soddon iyo saddex ka mid ah xildhibaanadii waagaa meesha fadhiyey waa ka baxeen baarlamaanka. Waxa ku dhacay iyo xuquuq la-aanta ku dhacdayna waa lugti. Waxaan idiin sheegayaa qofkii hadda naftiisa daryeeli waaye cid kale daryeeli maayo. Xaalad adag baa dadka lagu jiraa siyaasiyiintu sida shaati oo kale in loo tuuro oo ay suuqa kale la fadhiistaan ma suurtoobayso.